السلام عليكم سلام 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 عليكم een ma wax laga xumaado in maalin walba aan isku heysano in social media ha aad aan uga xumahay een xogaa waxa rabaa inaan insha Allah aan kala dhaxgalo mar walba na waxa la isku leeyahay waxa waaye in oo markii walaala isqabsadaan ba lagu soo baxo een qof gooni ah oo helinaya ma jirto laakiin si dhaxdhaxaad waxa rabaa inaan labadiina wadin la hadlo haddii Ilaahay raali ka noqdo waxaan rajaynayaa in aad iga qaadan doontaan waxa arkay maanta hor umaanan ogeyn een waxa arkay maanta video een Mari Somali oo soo jawaabay Sufaad Mahas video gi markaan daawaday waa kan xar ahaantii maxaa qaldama islahay een wax horay oo isku qabsadeena ma ogeyn kadib markii aan cabaar fiirsaday video gi oo Maria aan dhameystay kadib waxa aaday een channel Sufaad Mahas waxa arkay ayadana een muqaalo ay soo dhigtay oo isku jawaabayo la isku dhageyn yahay horta laga qurux badan yahay maalin kasta inaan iska qabsano nala kala celceliyo oo wax fiican ma ahan run ahaantii in qof walba YouTube kan dan uu soo galay danaha uu u soo galay inuu ka fashtada inuu yaani ka qabsada fiican oo qofna qof qabsanin in YouTube kana bad waaye in qof walba meesha uu ka dabaalan kara marka in iska qabsado waa laga qurux badan yahay run ahaantii in marka fiirsatid in dadka ajnabiga ah oo kaleeto wax iska qabsanaayo iyo wax isku dhagan ma arkaysid laakiin Soomaalida in waxa u maleysaaba wixii wadankeena soo burburiyay wili inay qalbiyadeena ku jiraan oo maanta oran ay isku dhaganahay oo qof qofka kaleeto uusan wax u qoorin oo qofba qofka kale uu ku maqan yahay taasna wax laga fiican yahay waaye in insha Allah waxa rajaynayaa walaalahay inay iscafiyaan heshiyaan oo maxan ku raahdaayo arinta wanaag laga dhigo insha Allah oo qof qofka kale ee u tanaasulo maanta waxaan hadii isku soo jawaabo in xumaan un baasi kordhaysa in qof walba qof kale haduu dhaho ila Soomaali xukumaamada rag iska dhici ya rabbiga ka baq meel mu wada gasho hada maanta dhan a qaniye ba qaniye ka fujisa oo soo hadlo oo qof kale ee saaso kale ee u soo sameeyo qof walba qof kale ee qalbigiisa uu dhaawacaya oo xataa waxa arkaysaa in dadkii isku soo dhawaaneen oo la kala fogaanayo kus hadal xun oo aniga maanta aan ka xumaada marka isoo dhahdeed bari inaa heshiino ma xiiseynayo marka wax laga fiican yahay waaye taasna marka waxaan rajaynayaa in dhamaan gabdhaha ishaysto oo dhan insha Allah inay heshiiyaan inay isku tanaasulaan in dad walaalaha waaye wax la isku dagaalo meeshaan maanta ma yaalaan in YouTube kan la isku haysto oo la isku culadsanaayana waa wax gaal leeyahay barkeysu afjarmi kartaa een walaalnimada qofkana yaani wax go'aaya ma ahan wajiga waa passport een takaleeto waxa rabaa inaan idin dhaho een YouTube kan waxa soo gashay inaan walaalihiin u faa'iideysaan naftaana ma la isiinin mutaqafla iska jirta Ilaahay hanaga haayo een adoo maanta gabar walaashay video u soo duubay oo soo aflagaadeeyay oo iska dhicinaya tii rabbi haday ku imaatay marka video gi dhameeyso ka waran soo arin xanuun badan ma ahan Ilaahay ka magan galnay een waxa fiican waari may sida war ha ka haro inta aan nooshahay een waxa fiican wax wanaagsan in walaalaha ay kaaga daydaan inaa u reebto een bari markaa dhimatana wax wanaagsan lagaaga daydo laakiin maanta oran hadii la isku dhignaado tiri baad ku imaato waxaan meesha ku galaayaan marka wax fiican kama atagin marka waxaan idin dhihi lahaa gabdho iska dhaafa isku dhacdhaca iska dhaafa iska qabsiga iska dhaafa warka ta kale waxaa wax laga xumaado ah een in warar dhowr bilood ka hor aa isdhaafsateen ama dhowr sano ka hor aa isdhaafsateen sorry warar xilli hore aa isdhaafsateen in hadertaan marka qofba qofka kaleeta la dagaalo codadkiini soo bandhigtaan ama dad kaleeta wax ka sheega ama adinka shaqsiyan u sheekaysta ama wax isweydiiya oo kala faa'iideysta wixii marka inaa aad banaanka keentaan wax laga fiican yahay waay diiniyan xataa wax qurux badan maaha een maanta marka ani gabar walaashay kale taa oo hadda aan si fiican isku fiicanahay oo wax walba aan isku sheegno bari marka isku dhacna hadaan gabar codkeedi halkaan keeno oo saaneydii jirtay kanaydii jirtay wax fiican maaha marka iska dhaafa codadka banaanka keenaysaan
hadda ku fakareysaan hadda kadib inaad keentiin xataa wax laga fiican yahay waay iska dhaafo waxyaabahaas oo kale waa waxyaabo aad iyo aad u foolxun inaad codad waqti hore aa isdhaafsateen adinkoo heshiis a markaa maanta isku dhacdeen yani banaanka keentaan waxaa samayn kartaan qaniyaba qaniya kaa fujiso qofkaa markuu kugu soo dhago iska fuji laakiin waa wax laga qurux badan yahay codadkiinii hore iyo wax tagay inaa hadda meesha keentaan waxaa idinkugu baaqayaa nabad inaad nabadda qaadataan inaa heshiisaan dagaal dadka idinku xiran maalin walba dagaalkiina sa u fiirsanayaan niyadda idinka nacayaan way idinku caajisayaan way idin dhibsanayaan xiise ma u yeelanayaan muuqaaladiina markay usoo dhacaan ilaa qof walba gambaleelkaa u furan waxaa lais dhahayaa hiblaayi maanta iyo usoo jawaabaysaa hiblaayi maanta ku dhegantaa markuu fiidiyogaaga soo dhaco laakiin markii lays dhahaya ka waran markuu fiidiyogaaga soo dhaco maasha allah maanta fiidiyo soo duubta bible aan ka faa'iidaysto oo qofkii hooshu haa inta kuu daaya fiidiyogaaga uu usoo orday inuu fiidiyogaaga dhibsado ah igadaa qof unbay ku dhegantahay lagu dhaho way kala qiimo badan tahay marka waxaa idin dhihi lahaa qiimaha aa bulshada ku dhex leedihiin ha iska qaadina oo waxaa usoo gashan youtube-ka inaa gabdho walaalihiina u faa'iidaysiine sidii laydinkaga bartay ahaada oo joojiya isku dhegaan aa wadaan maantao dhan in layska qabsado waxa ka qurux badan in laysku tanaasulo ilaahay na wuxuu jecelyahay qofka qofka mar walba u sabra ee u tanaasula ilaahay dartiis ku dhaafa ma fahanteen marka wax qurux badan maahan joojiya colaada nabada idinkugu baaqaaya hadduu ilaahay yiraahdo waa idhibaysaa mar walba gabdho walaalahayna isku dhegan yihiin wallahi aada ugu faraxsanaa maalmahan wax fiidiyo isku soo duuduubaayo oo isku dhegan ma arkaynin maasha allah laakiin haddana meesha sheekadii way soo noqotay ta kale waxaa soo socoto bil barakaysan saama iskugu soo jawaabaysaan in lays cafiyaa fiican or ilaahay ka cabsado yaa joojiya sheekadan aawadiin sheekadan aawadiin joojiya ilaahay ka cabsada maanta dhun ha isku soo jawaabin leentigama jawaabtiini iyo dagaalkiina unbaa dhex taagnaanaa war ilaahay amarkiisa badanaa waraa dheesha ciyaarta ka daaye dheesha ciyaarta ka daaye waaba ka badiseen markaana waaba naga badbadiseene waraa naga daaya ciyaarta naantigaas dagaalnine mase sheekadan sheeko oo waxaa waaye oo laisla ogyahay anagaa naga waa loosiin raa caadi hala iska dhigaadna dhihi lahaa labadiina gabdhooda hadda isku dhegan kuwii hore waaba aamuseen oo hadda maasha allah saasaaba fiican in lakala aamuso qofka ta kaleeto haddaada qofkan usoo jawaabin maanta dhan hadduu xataa kula soo hadlo marka tusaale ahaan waxaa ka hadlaaya anoo kaleetan ka hadlaa qofaa isku dhacne qofkii waa soo caaya haddaan usoo jawaabin qofkii warka la wadoodaya laba fiidiyo saddex fiidiyo hadduu soo duubo oo anigiina aanan usoo jawaabin qofki waa iska aamusaaya khalaas warkii dhan halkaasu ku haraaya marka maanta dhan haddaad soo jawaabtiin oo qofkii kale soo jawaab dagaalka unbaa sii cusboonaanayo ee xal ma la keenaayo marka xal ma noqonaysa in laysku soo jajawaabo waxaa fiican oo ma xal noqonaysa in laysisaamaxo qofba qofka kaleeto uu ka roonaado la iska dhaafo dagaalkan joogtada ah aan dhammaanin oo soomaalida keliya ku kooban youtuuberada kaleo caalamka iskuma dhegdhegaan isma jiidjiidaan wax laga qurux badan yahay waaye ta kale naagaha haba isku dhegdhegaan oo ha isjiidjiidaane ayagaaba dumar isla ahee waxaan ka xumaaday wiil maxaa la dhihi jiray soomaaliyeed oo aabo soomaaliyeed ah ee faadumo si yacni foolxumo badan ay ula hadashay famili qurux badan waaye isku dhaca gabadha tusaale ahaan adnaa isku dhacdeen isku dhaca waxaa rabtiin isdhaha laba naagoodaa tihiin ma idinka la hiilinaayey keliya waxaan awoodaa inaan dhaho walaalyaalo heshiiya nabad adi inaa idin soo dhex dhiga laakiin labadiinama nii kala hiilinaayo marka ka waran haddii oo maxaa la dhihi jiray fideoga a soo duubta ka waran aa leedahay walaalay macaane wax laga qurux badan yahay waa ani xataa walaa inuu afkeyga soo maro ma xiiseynaayo saxaafa waxaa leedahay ama maxamed ama adna xaajigeeda waxaa leedahay khaniis waaye maxaa la dhihi jiray waxyaaba fara badan inaa nin rag ah wiil soomaaliyeed oo yacni qof mujtamaca ama bulshada magac iyo maqaam ku dhex leh famil qurux badan gabadha isku dhega waxaa rtin iska sheega laakiin waa laga qurux badan yahay inaa wiil soomaaliyeed khaniis ku tilmaamto erayga khaniis ma taqaanaa micnihiisa qofka dumarka ah markay nin raga ku tilmaamto khaniis diintu waxay ogashahay bulshada dhexdeeda inuu ku dhex kufsado ka waran adigana khaniis waayaa leedahay cunuguu dhalo uurkaana ugu dambeeyo hadda leba uur loo leeyahaybe intaas oo dhal ka waran khaniis haduu yahay sumoo dhali lahay waxyaabaha qaar oo yacni aa ku caynaysid dumarka xataa ama qof aa isku dhegteen inaad ka fiirsataa fiican faadumoy waxaan la hadlayaa faadumahaas inaad ka fiirsataa fiican adna waxaa rabta ka sheeg laba naagoodaa tiin dhexdiina ima qaado laakiin wiilka walaalkaee waa ku xadgudubtay waana ka xumahay waa wiil walaalkeenu dumaashigeen ah aan ku ixtiraamno inuu wiil walaalkeenu dumaashigeen yahay gabadha haddaa isqabsataan waxaa rabtiin iska sheega
waxa rabta ku dhahmaanta oo dhan anna dhexdiina ma soo galaayo laakiin waa ka xumahay inaa maxamed saas ula dhaqantay qaniis ku tilmaamtay waxyaabo qaab daran kula hadashay wax laga qurux badan yahay ahayd insha allah waxaa rajaynayaa inaad rag meesha soo gelin dumarka isjiijiita haddaad rabtiin inaa isdaysaan waa rajaynayaa horta xal ilaahay keeno laakiin hadday ka badi weyso dumar kale sheekada ha ku ekaato walaalkay maxamed siciidna waa ka xumahay waana ka raali gelinayaa in uu maxaa la dhihi jiray ee walaashay saas u hadasho ee waana iska dumaro waa dareemi kartaa dumarka hadday xoogaa xanaaqaan yacni waxeeri xataa kuma soo dhaceyso marka walaalkay waxaan saaray cimaamadaasan saaray ujeedin maxamed siciid cimaamadaasan saaray waa ujeedin aan maleynaa marka walaalkay anaa ku cimaamaday ka raali noqon leeyahay yaa dar alle ku deg iyo dambiil moosa walaashayna waxaan leeyahay ka waantow insha allah dee waa nabadoonidiinii oo idinku soo baxday dee cid gooniyana ma ataagaayo waxaan leeyahay walaalahay heshiiya anigana yaan si gooniya la iisoo ataagin oo la isoo karbaashin qof gooniya ma karbaashooyo hadal xun qof gooni weli ma aana dhihin videoga si fiican markaa fiirsanaysiin maaragta si fiican u dhegaysta videoga qof gooni ma ataagaayo keliya waxaan leeyahay walaalayaal saan waa laga qurux badan yahay iska daaya marka walaashay faadima haasina waxaan rajeynaa inaad iga xumaalin adna iska celi gabdhaha kale oo tuhmaysid oo inay wax kaa sameeyeen yacni ku tuhmaysid iska celi laakiin wiilka dumaashigeena ceeb caleeg inaa waxaas ku tilmaanto waa ceeb wax laga aamus karan taas ma ahan marka ani videogaas intaasaa ka xumaaday naaga isheystaa waxay rabaan iska sheegaan mogta naaga awalba naagale islanay waa isfahmi karnaay mid walba midda kale iska fujiya isleedahay marka waxaana fiican in malaa'ig garbaheena saaran tahay oo hadallada aan ku hadlayna loo qoraayo inaa yacni ogaano ilaahay horta hana waafajiyo marka waxaan leeyahay insha allah waxaan leeyahay colaada hala daayo walaasha faadma neegu xumaana rajaynayaa walaashay maxaa la dhihi jiray maari soomaalina inaygu xumaanina rajaynayaa oo aad colaada daysaan oo nabadda qaadataan de waakaasa nabadoonadii baa idinku soo baxday oo idinla heshiiya cid gooni u hiilinayana ma jirto ma fahanteen heshiiya oo ilaahay laga cabsado oo hadallada lagu hadlaayo in malaa'ig garbaha saaran tahay ha lagu xisaabtamo oo hadallada lidiin qoraayo ma fahanteen marka xoogaa dagaalkan iska socdo yacni xoogaa sharaftiinu wax u dhimaayaay bal wax naga dhima maba daynaysiine yaa ilaahu gabdhihii soomaaliyeed oo youtuberska ahaayo dagaalameena tus laba arki maayo ee sheekada marusa marka dagaalka maba daynaysiine at least wax naga dhima yaa oo xoogaa noo tartiibiya insha allah bishii barakeysneedaa soo socoto dhammaanteen aan iscafino waxaa jiro hadda ka horna faadimahaas waa ka raali geliyey oo mar aan maxaa la dhihi jiray aan soo canaantay gadaasheed markii aan video kaleeto ee gabdhihii kaleeto colaadiyo sii socota aan arkay oo gabadhaan faadimahaas dhowr gabdhood ee videoyaal soo sameeyeen gabdhihii kaleeto canaantay kulli gabdhihii aan hore u canaantayna cafisaan ka rajaynayaa inay iska kaysaamaxaan anigana cafisa iga yihiin faadimahaas iyo maario maanta kasoo hadla ayagana sidoo kaletaan rajaynayaa in ayagana yacni iga raali ahaadaan oo layswada cafiyo oo aan laysku xumaanin cid gooniya ma ataagaayo kulligiin waa ii siimantihiin garbahaygaa wadatihiin heshiiskiina iyo wanaagiina iyo horumarkiinaan jeclahay marka walaalahay inaa wada heshiisiinaa rajaynayaa insha allah dee warkana waa idinku badiyey marka gabdhihii horan kasoo hadlay gabdhihii dhexaan kasoo hadlay gabdhihii dambaan kasoo hadlay kulligiin waxaan leeyahay waa idin wada jeclahay raallina ahaada waxaa idinkaga soo hadlayna horumarkiina iyo wanaagiinaan jeclahay qofka kaa aamuso iyo qofka yacni qofka isha kaa fiirsado iyo qofka ku canaanto ku ceshta ka ku canaanto ku ceshta oo arrintaada kusoo baxaa ku jecel ma fahanteen marka kulligiin waa idin wada jeclahay gabdho fara badanaan kasoo hadlay haddee adna ahaalaheen haddee faadimahaas horta kuwa waa ayadaa kasoo hadlay videokii dambena waataa ku raali geliyey faadimahaasey maxaa la dhihi jiray adno faatma janal yasmin beauty yasmin cali qamar binti amiir maari soomaali intiinasoo dhan aan kasoo wada hadlay xumaan ma idiin qabo gabdho walaalaheen kulligii intihiin caawa haddaan inti inay cafisiinaan jeclahay idinkana cafisaab iga tihiinoo wax xumaana maynii qabi marka waxaa fiican in lays cafiyo maantoona colaad in la daba socdo isku jijawaabana ma fiicno hadda gabdhahaas waxay usoo jawaab wayaan maba arkoy laakiin hadda labadan gabdhooda cusub oo dagaalkii soo rogaal celiyeen marka labadiinan waxaan rajaynayaa hadde cimaamadaa labadiina udin saaray dagaalka joojiya dee waa kaada nabadoonadi maasha allah saasaa fiican dee nabadoonnimada saa ugu qurux badana waa ujeedin wallahi waa maasha allah kaaliska arka haddii aa warka idinku daalinayna videogan video lamida intaa ku kulmeyno waxaa idinkaga tagayaa salaanta islaamka iyo nabadoonadii oo idin leh nabadiina kulanta iyo nooli amaane allah nabadaa naasla nooga leh
وانا ايدي السلام عليكم كلين.